Guddi-hoosaadka ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka hawlgalayeen gobolka Togdheer, iyadoo ay guddidu si rasmi ah maamulka gobolka Togdheer iyo ka wasaaradda caafimaadka ugu wareejiyeen, waxaana ka soo qayb galay madasha ay ku wareejinayeen howlihii ay u hayeen guddidaasi gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka, iyo qaybo ka mid ah xubnaha guddi-hoosaadka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Guddidaas waxay la shaqeynaysay guddidii hoor gobol bay la shaqeynaysay, wada shaqeyn ayaa ka dhexaysay aad iyo aad iyo aad u fiican. Waqti badan baynu soo qaadanay, shaqo badan baynu soo qabanay. Runtii waxaan ku guuleysanay annagoo wada jir ah inaanu gobolka adaalaynay ambalaasyo aan ugu baaqno ganacsatada iyo dadka maaragtay qurba joogta ee wadanka ee gobolka u dhashay. Afar ambalaas baan ku guuleysanay inaan gobolka keenno. Ugu horreeya mid aan anagu jeebkayaga maaragtay anagu aanu ka bixinay oo kii ugu horreeyay hawshaan ku bilownay ahaa. Saddexda kalena waxaa ku deeqay dadkii gobolka ka soo jeeday oo ugu horreeyo taabshiil gurub maxamed siciid ducaale iyo cali galle gurub iyo gabdho reer iglan ahaa ingiriiska ah oo iyaguna xabad ambalaas iyaguna noogu deeqay. Afarta ambalaas ayaanu ku guuleysanay. Waxaan kale ku guuleysanay inaan maaragtay ay mashiinadii testiga lagu baarayay ay shirkadu ahayn oo keenaan iyo baalkii la odhan jiray ogsijiinta oo isagana noo keeneen, waliba laba xabo ay noo yimaadeen, qolana gareen baa noo keentay, qolana waxaa noo keentay daabshiil. Waxyaalahaas oo dhan waxay noogu qabsoomeen sida wadajira. Aad iyo aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadnaqaynaa dadkii hawsha ka qayb qaatay. Runtii maanta ayay soo gaadhay inaan hawsha aanu dee wareejino haddaan nahay guddi hoosaadkii. Lacagtana soo gashay guud ahaan waa 64,750 dollar bay noqotay, 64,750 dollar. Maanta wanagooda kharashadoodii waxaa jiraa meel hal nin oo wax kasta oo laga iibiyey meelkaas uu ku jiraa, taasaan aanu ku wareejinaynaa. Halkaasay qorantaa xisaabeedkayagii akoonkasta baan CBC wax kasta halkaasay ku cad yihiin. Lacagtaanu wareejinayno haddaanu guddoomo lacagtaas wada guur waa 6,006 dollar. Qofkaas magaca sahil qaamay bara saabtii hore allah unaxariistay ayaa maaragtay loo tegay asaguna la qaatay guddigaas. Kolay dhanka dhakhaatiirta 5 dhakhtar baa ku jira. Waxaan maaragtay ugu baaqaya dadweynaha kolay inay weli taxadaraan. Adduunka waa ka jiraay sida aad maqlaysaa ingiriiska maraykanka ugu daran. Meel wanaagsan ayaanu dee soo gaadhsiin odhan karaa aanu wadnay guddi ahaan. Dee hawsha ma garanaysaayey gobolka ama gobolkeenna iyo dadweynaheennabana xil baa qof walba gaar uga saaran. Ma aha inaynu ma garanaysaa ku kala tagnay howlaha, waynu u wada joognaa. Waxa laali wixii soo kordha insha allahu biidni illaahi kariim. ka fiican hadday tahay qaabka wada shaqaynta, hadday tahay ismaamulka, hadday tahay deegaanweynka, haddii ay tahay la-aanta, waxaan u maleynayaa ballaarkay lahayeen in ilaahay iyaga subxaana watacaala wada hormariyo. Haddaynu iskaashanno oo gacanta la isqabsado inaynu wax doona hadaalina runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadaha imika halkan laga sheegay ee daabshiilu horreeyo ee telesom iyo elays runtii qayb lixaad la ka qaatay in maxay hayday ay hawsha ino horgasho taga xanuunka COVID-19-ka. Runtii guddidaas wax weyn bay inoo qabteen intay joogeen, wayna ku mudan yihiin, wayna sharaf bay naga mudan yihiin. Guddidaasu waa guddidii lagu dayan lahaa ee waxqabadka lagu muujin lahaa. Waxaan gobol ahaan ugu mahadnaqaynaa hawshii ballaadhnayd ee badbaadada dadkeenna, ee badbaadada gobolkeenna ahayd ay u kaceen. Guddidanu ma aha guddi maanta kacday oo u kacday hawshan,
وجودي كسلطان مجاده وحكا صوكو صوكرا. ان مالنتي ورور كويني شري. قال ان مالنتا ودرابو مالا. او هروب صوكات. نن مالنتا اي ادكتاي. ايوكو طبعا. مالنتي اي ادكاي بجودي داتا اسحل قاعدين. عبد الغني بافا تلفزيون كاستار تي في مجالا ضابرعو.